gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Soomaaliya Marwo Xaliimo Yarey waxay ka hadashay waxyaabo la xiriira doorashooyinka dabcan iyo xaaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya waxa uu weynaa taatay Xaliimo Yarey oo ah gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka waxay ka hadashay arrimaha doorashooyinka soo socda ee dalka lagu wado oo qof iyo cod lagu wado inay ka dhacaan marka gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee weerar dhanka afka ay ku qaaday madaxa maamulka goboleedyada oo ay sheegtay inaysan raali ka ahayn in doorashada ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah maadaama markii ugu horreysay ay noqonayso ee Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo haddii uu suurtagalo nidaamka ay gudiga doorashooyinka iyo madaxda hadda jirta ay wadaan waxay sheegtay marka maadaama xildhibaanada hadda jira marka aradda madaxda maamul goboleedyada ee hadda jira maadaama xildhibaanada marka la soo dooranayo iyaga ay soo xushaan aysan raali ka ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka iyadoo lagu wado horeyn iyadoo uga dhawaajisay in ilaa 3 milyan oo ruux dalka laga diiwaangelin doono gaar ahaan meelaha amaankooda lagu kalsoon yahay ee dowladda ay gacanta ku hayso kuwaasina ay noqon doonaan dad gaar ah oo iyagu codayn doona doorashada socota kuwaasi oo soo dooran doona xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweynaha wali laakiin lagu ma heshiin arintaasi waa maartay soo jeedin weeye gudiga doorashooyinka ay damacsan yihiin dowladda hadda jirtana maanta ay ka wada hadlayaan madaxda xisbiyada qaran iyo madaxda dowladda ugu sareysa marka aad bay u dhaleeshay madaxa maamul goboleedyada oo ay sheegtay dalka inaysan ogoleyn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo taasina ay sabab uga dhigtay in xildhibaanada kasoo gala maamul goboleedyada ay iyagu soo doortaan laakiin aysan ahayn kuwo maartay si daacad ah ama cadaalada ama madax bannaan oo dhexdhexaada loo soo doortay marka arrimahaas ayaa ka dhawaajisay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka aad baa maasan dalgacay soo muddo lixdan sano ku dhow waa konton iyo sagaal sanadood ayay Soomaaliya xorriyad haysataa oo ay dowlad lahayd inkasta oo mar dhexdeer ahayd burbur dhacay oo maaragtay ilaa hadda aan si weyn looga soo kabanin lixdan sanadood ama konton iyo sagaal sanadood Soomaaliya kama ayna dhicin doorasho la yidhaahdo qof iyo cod inta aan xog ka hayno qaybna aan usoo joognay qaybna maaragtay la inooga sheekeeyey markii laga reebo goboladii waqooyi loo oran jiray haatan Soomaaliland la baxay oo iyagu de maamul gaarana sameystay doorashadoodana gaarsiiyay heer wanaagsan oo qof iyo cod ah oo maaragtay ay ku soo doortaan hadda madaxdooda maxay tahay sagaal iyo konton sanadood dadka xaqoodii codka ay lahaayeen la duudsiiyey sida ay maanta ku heli karaan inay xaqoodii codka ahaa ee ay madaxdooda ku dooran lahayn ay helaan oo maasan tahay Noor oo dabcan dee marka aad fiiriso konton iyo lixdaas konton iyo sagaalkaasi sano dabcan caqabado ayaa jiray kuwaasi oo sahli waayey ama suuro gelin waayey ama horseedi waayey in doorasho qof iyo cod ahay dhacdo markii dowladdii hadda siyaad barre ay dhacday kadibna dabcan waan ogeyn dalkan qalalaasu ayuu galay oo dhibaato fara badan buu galay oo dee in baarlamaan ay madaxweyne muqdisho ku doortaan ayaaba fursad weyn noqotay taasi oo marka uu suurtageliyey sheekh shariif oo dabcan isagu ahaa nin lagu soo doortay jabuuti kadibna 2012-kii isagu maamulkii horkacayay madaxweynaha uu ahaa ay suurtagelisay dowladda kumeel gaarka ah in muqdisho gudaheeda ay ka dhacdo doorasho madaxweynaha ay baarlamaanka ka dooranayaan sidii bay ku socotay ilaa doorashadii saddexaad oo madaxweynaha lagu doortay ama doorashadii labaad baa dhacday tusaalahaantii xasan sheekh maxamuud iyo tan madaxweyne farmaajo uu kusoo galay tan xigta waxay noqon tahay tii saddexaad ama baarlamaan ay soo doortaan ama dad ay codiyay soo doortaan marna waa guul marna guul ma noqonayso mar waa guul oo in konton iyo lix sano konton iyo sagaal sano kadib shacab soomaaliyeed ay codeeyaan oo codkooda si xor u dhiibtaan oo qofka ay rabaan ay soo doortaan oo qof iyaga la wado aan loo keenin waa guul weeye marna in dad mucayan ay codeeyaan laakiin dadka dhan aysan arrintii u dhannayn iyadana waa arrin jirta oo dhaliilaho maaratay aan suuragal ahayn oo dadki maadaama ayn codkooda dhiibanayn oo dad mucayan ay dhiibanayaan marka waxaan filayaa shacabka soomaaliyeed horta waxay u ooman yihiin in dalalka dariska iyo caalamka ay la mid noqdaan oo madax iyaga ay soo doorteen oo aan loo keenin ay matalaan oo kuraasta ugu sarreysa dalka ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado maaratay madaxweyne oo maaratay matalo oo maaratay isaga uu qofkii matalayay ee dowladda ugu sarreeya uu noqdo marka waxaan rajaynayaa arrinta hadda jirta tusaale ahaan haddii 3 milyan intii la diiwaan geliya ay madaxa dowladda soo doortaan dadkaasina ay noqdaan dad madax bannaan oo maaratay cidna aan wax lalinaynin oo qofka ay soo dooranayaan ku soo doorta aqoontiisa kartidiisa iyo dalkaas u dhibaatada uga samarta bixin karo waa arrin aad iyo aada loo bogaadin karo waxayna horseedi doontaa in 3 milyan marka codeyso
سدح مليون أو كله تاعي كل حق دونته وده هندر كان هدو إيه بها وضرة أو قلاد أو قدامين تاعي نقول دونته إن شعب كسم دمانته أي وضع عدين دارن أو مسؤول كأهربان إيجا يسود دارن دارن مرك أرنتني طبعا وأقول وأنا أرين لبوجادين يو إيه وأنا استيب باي استيب وأطلعه بطلعه يا مرتي لو قادة إيه وحول بنا مال بالوجرة مدحوين يا شهرة ما دام الوس دور تلاها ما كان فيرو إنه عبد الله يوسف حلوس دورتي بكاس شيخ شريف حلوس دورتي جبوت حسن شيخ محمود يوم حوينا محمد عبد الله فرماجة وحال وصل دورته جودها دلك أو برلمان باصوا دورته إن مركب وجهي حق اللوجد أو ضد أي عديان إلى حتى ما اللي بعترن روح نقضان يا وحين قن يسقوله إن شعبك الصومال أي درمان إن وجره هرمر لقى سمعنا يدلك اللي بعترن كجري أو قفك الصومال جا واستجو تادورن كرو قفك أوربو أو سن قضية قمل العقل سي أوكينين أو مدحوينا حلبان تول العكسي وسنها هنا أنا عدك إيرد marka waa guul bay noqonaysa waxaan rajaynay talaabada xigtan hadii tani ay dhacdo isku gashay noqon doonto in 3 milyan oo kale 6 milyan ama 9 milyan ama guud ahaan bashaabka Soomaaliyeed ay codkooda dhiibtaan si xor ah oo ay soo dootaan maamulka ay rabaan iyo madaxda iyagu ay doonayaan ee dalkan ka bixin kara dhibaatooyinkii muddo uu la soo daalay dhacay waaye haynta biyo xireenka iyo jamaal oo ma san tahay horta arinta biyo xireenka aan rabaa inaan wax yar faahfaahiyo waxaan filayaa inaan heli doono macluumaad kale oo dhameystiran oo arintaas ku aadan biyo xireenka waa mashruuc biyo xireen oo 6 milyan ku kacay dawladda talyaaniga ayaa u soo bandhigtay Soomaaliya in mashruucaas ay ka faa'iideysato hadii laga faa'iideysan la oo Soomaaliya mashruucaas ay gali lahayd oo lacagta la bixin la waxa suuro gali lahayd sida warbixinada qaar ay tilmaamayaan ama ay qeexayaan in wabiyadan hadaf tahay mashruucaasi biyo xireen lagu sameyn laha oo dhibaatooyinka hadda ay geysteen aysan geysan lahayn Cabdiraxmaan Aynta oo wasiirkii qorsheynta ee dawladda Xasan Sheekh Maxamuud Saaha wuxuu sheegay in dawladdu ay ku kacday dacaayad dambi wax uu ku tilmaamay taasi oo markaa uu la jeeday in mashruucaasi dawladdu hadii ay ka faa'iideysan lahayd oo lacagta la bixin lahaa in wabiyada sifatahaadaha ay sameeyeen iyo dhibaatooyinka ay geysteen baaxadooda laga baaqsan karin Cabdiraxmaan Aynta markaa wuxuu yiri dambi dacaayadeed ama dacaayad dambi waxa loo yaqaan wuxuu markaa erayga ingiriiska uu ku qeexay een criminal negligence waxa loo yaqaan ama dacaayad dambi waxa uu ku tilmaamay isagoo markaas leh dawladdu way ka baaqsan kartay hadii mashruucaasi laga faa'iideysan la oo biyo xidhankaasi la sameyn lahaa fatahadaha wabiyadu ay dhaliyeen iyo dhibaatooyinka dadka soo gaadhay ma soo gaadheen waxa sidoo kale arintaasi ka hadlay wasiir aan takor wasiirka qorsheynta Jamal oo sheegay mashruucaan sida loo dhigay inaysan ahayn wuxuu sheegay ilaa hadda in uu wada hadal u socdo dawladda federaalka iyo talyaaniga oo ku aadan mashruucaasi laakiin aysan jirin qaabka dadka ay maartay u dhigayaan barnaamijkaasi baa jirta salaahan hadda barnaamijkan waxa warbixin ka qoray wargeyska Republic ee kasoo baxay dalka talyaaniga oo ku aadan in dawladdu ay ka faa'iideysan wada waxaan helinaa markadana gabar Soomaaliyeed oo u shaqeysa wargeyskaasi oo dalka talyaaniga ama dalka talyaaniga saxaafadda ka shaqeysa Soomaaliyeed baan helinaa iyadoo ka hadlaysa arintaasi arintaas markaa muran weyn bay dhalisay waxana warbixinada qaar iyo maartay dadka qaar ee siyaasiinta hadla ay tilmaamayaan hadii mashruucan dawladda ay ka faa'iideysan lahayd in dhibaatooyinka iyo fatahadaha wabiga hadda Shabeello kale ama Jubba uu sameeyo kale aysan dhici lahayn oo laga baaqsan karay arintaas ba jirta dawladda talyaaniga mashruucaas hadda way la laabatay baa leeyd inkasto dawladda hadda ay sheegayso in aysan jirin warbixinadaasi faraha badan dadku ay sheegayaan iyo qaabka ay u dhigayaan sida wasiir Jamal uu sheegay oo wada hadalka mashruucaas uu wali u socdo dawladda iyo dawladda talyaaniga waa hagaag aad baa maasan dalka casow dabcan inta aanan qodobkaasi ka bixin arintaas la xiriirta biyo xireenka iyo mashruucaasi dawladda talyaaniga la sheegay in ay haatan la laabatay waxa warbixin faahfaahsan ka diyaarisay idaacadda V O A qaybteeda afka Soomaaliga waxaana ay kaga hadleen dabcan arintaasi oo faahfaahsan waxaanu ka soo xiganeynaa warbixintaasi la xiriirta arintaasi mashruuca biyo xireenka idaacadda V O A ay ka diyaarisay ee daawasho wanaagsan mashruucan ayaa ahaa mid saddex goosood oo dawladda talyaaniga wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan beeraha FO ay ku wada jiraan sida uu qoray wargeyska La Repubblica ay ka soo baxay dalka talyaaniga bishii Juun ee sanadkan ayaa dawladda talyaaniga ay la noqotay 60 milyan ee dollar ee lacagta kadib markii la soo gudbin waayay habka loo meel marinayo mashruucan iyo saxiixidda qoraalada shugre Saciid waa saxafi degan dalka talyaaniga waxay ka howlgashaa wargeyska La Repubblica Republika ee dalkaasi talyaaniga ka soo baxa waxayna tiri mas'uuliyadda la noqodka lacagtaas Soomaaliya baa qaar wax ku leh sababtoo ah projectkan waxaa
talyaanigu soo dhaheen ha la soo gudbiyo markii sanadkii hore oo 2018 fatahaadda ay ku furantay maxaaydeen badweyne, markaas baa talyaanigu yidhaahdeen brosheed ha la soo gudbi. Marka Soomaaliya waqti waxay haysatay ilaa 2018 ilaa bishii juun ay brosheedkeeda ku soo gudbisato. Hase yeeshee wasiirka beeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo aan la hadlay ayaa sheegay in dhaqaalahaasi dowladda talyaaniga ay sala noqonin halkiisiina uu yahay, waxaana sidoo kale uu sheegay in markii horeba uu ahaa isfaham laakiinse aysan jirin saxiix rasmi ah oo dowladaha dhexmaray. Principally ayaa Italian corporations mabda ahaan bay aqbashay lacagta inay bixiso. Marka la sii waxayna diiwaan talyaaniga anagu taas ku nimaano meel la fayso la saxiixaa, lamana kaasna ma dhicin. Waxay shardi ka dhigeen in la keeno mashruucu oo dhammaystiran in lasoo qoro, cidda fulinaysa in la sii sheego, waxyaabahaas kale shuruudaha bay ku xireen. Shuruudaha hadda waa la dhammaystiray, waa loo diray, waana la saxiixayaa maalmaha soo socda ilaa idmo. Doonaniskii hadda lacagtooda iyagaas kale waxa qula xilliga bixinayaan iyo isagu bixinayaan shuruudahooda iyagaa leh, annagu ma ku khasbi karno. Laakiin wax gaabiso dowladda Soomaaliya hadday tahay dowladda federaalka, ayadeeda dowladda Hirshabeelle, Hirshabeelle madaxweynaha ayaa si toos ah runtii nagala shaqeynayay oo ku mahadsan. Lacagtaas marka saa ogtihiin mashaariicda sanawiga ah waxay leeyihiin sanad xisaabeed deeleyihiin, waa laga yaabaa marka inay gabadhu anugu alaha maqaalka qortay ee gabar Soomaali ah waa la hadalnay, waxay isku khaldaysaa lacagtii waa laga noqday iyo financial yearka ayay ka dib dhacday, bay isku khaldaysaa. Laakiin lacag talyaani usuu bixiyey waaye ma ka noqon waana saxiixaynaa, dhawaana saxiixaynaa hadii la haydmo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo qayb ka ahaa mashruucan isla markaasina magaalada Beledweyne ee fatahaadaha ay ka dhaceen la rabay in laga fuliyo ayaa waxa aan weydiiyey dhankooda waxa ku dhacay hirgelinta mashruucan. Horta mashruucaas ma baaqan, wararka sheegaya mashruucaas inuu baaqdana waa malacwaal iyo fabrication iyo kutrokuteen. Mashruucaas waqti dheer waa qaata runtii, oo beerbixiyaashu mashaariicdooda waqti dheer ay qaataan. Anagu Hirshabeelle ahaan dalabka iyo wadahadalada waxaan bilownay annagoo la kaashanayna wasaaradda beeraha oo heer federaal. Fatahaadii hore oo sanadkii hore dalabkii aan geysanay ayuu mashruucaasu ka mid ahaa. Waxaa Ilaahay qadariyay inuu hadda waqtigan soo gaaro, waana dhammaad. Marka wararka sheegaya in mashruucaas laga noqday waxba kama jiraan. Dhawaantan waxaa masiibada fatahaadda ee ka dhacday magaalada Beledweyne ay sababtay dhimasho, burbur hanti iyo barakacintaba. Haddaba haddii lagu guuleysan lahaa hirgelinta mashruucan biyo xireenka ee Soomaaliya dhaqaalihiisa ay ugu deeqday dowladda Talyaaniga lana meelmarin lahaa sidii horeba loogu talagalay, ma dhici lahayd inay taasi baajiso waxyeelada weyn ee fatahaadaha webigan uu geystay? Su-aashaasi waxa aan weydiiyey wasiirka beeraha mar kale. Shuruucaan walaalo muddada hadda dadkan ku dhaceen kuma dhammaadeen. Shuruucaan waqti dheer buu socon lahaa wadada ilaa iyo Beledweyne xoogeeda, ilaa iyo waxaa wax laga qaban lahaa ilaa iyo Hirshabeelle, ilaa iyo isaga laga dhexe shuruucaan balcad. Meelo badan waa la awdaa, meelo badan ayaa runtii ay laga qabtay. Laakiin daadadka oo roobka daadadka dhacdooda kadib aada u badnaa, iyo meelaha qaarkood dadka cadowga oo nabadiidka oo yaros weyse oo lakaca u furuura wadiga ayaa dhibaatada ay ahayd, iyo iyagoo caasimad ciid muddo badan ku gurmaysay. Marka mashruucaan yas waxbuu ka tari lahaa, laakiin waqtigan hadda yaroo xilligan ka hadlaynay iyo xilli hadda aad ku dhaceen waqtigaas kuma dhammaadeen, waqti dheer buu socon lahaa. Si lamida sidaasi waxaa isna su-aashaasi iga jawaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Maya ma suurto gashaan sababta oo ah mashruuca dalabkiisa iyo baahidiisa waxaan gudbinay fatahaadii hore. Marka dalabkii intii wuxuu ahaa mashruuc laga diyaarinayay oo khubaradu ay darsaysay oo wasaaradda beeraha la involgareynayo oo annagana la involgareynayo oo lacag loo raadinayay. Mashruucan waxaa lacagtiisa bixinayo haddii ilaahay idmo cooperation italiano ama iskaashiga talyaaniga. Intii hawshaasi socotay ayay waqti qaadatay. Marka ma suurto gasheen, waa laga yaabaa in mataana dhowr bilood hadda ka hor in mashruuca lasoo ogolaan lahaa. Laakiin waqtiga ay bilaabatay iyo waqtiga hadda lasoo ogolaaday oo lacagtaanu ay timid ama ogolaashadaanu ay timid waxay u dhexaysaa brosheeskaasi dalabkii aan geysanay fatahaadii hore iyo fatahaadan hadda ah. Balse Shukri Siciid oo iyadu wax ka ogeyd dhaqaalahaasi isla markaasina iiba sheegtay in wasaaradaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda saraakiil ka tirsan, ay u soo bandhigeen oo ay aragtay mashruucaasi iyo sidii la rabay in loo hirgeliyay iyo baaqashadiisa ayaa iyaduna qabta sidan. Waa delay, waa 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 waxa weeye waa negligence
وحويان ولا صوت داعي بروجيت كان ولي بعده طيار وحوي شيء إني كده دالين إلا توجد سيفر عن بيها ويروح كودي لها لكن لبعض ترى أمد كده عضي يردات كدات كقاضي ولا جبت بعدين كرا أدون كلا يردم وحكي ال بيها محيدن وبيك وين رغم أن أنا وعم فني بقولي غاضي سو وبي وين إنك كبتو تبر ولا جريها كوي ال شن هي طبعا متربو تربية أنا جي أصلاً ناقص حياة قضية، ولكن وليجات أنا جي إما إيمان كرم. إنك استوى أنا لفلين مشروع عسى، إذا الدولة التليانية أي شيء تئن لعكتي سه أي دب أول نقطة هذا نما دحورها هرشة بالله محمد عبد الوارع أي وحوش جا إن مشروع عن ويقوي هاي هالكيسى دولة التليانية أنا لعكت السدة يقطع لك شيء أو يقطع ضيقة هاي وبيجا هرشة بالله سوى حلقة قبته فت هذا هو بيجا الشبل أصمان يوم. مشروع عرس حتى وصوت الماضي وصولها هذه التكومنتي يالا وزارة قرشين وفدرالك وحانا صحيح الدونة الوزيرة اي خسيسو مركي في الوزارة وقصوا النقضة وصفر قهد كتيرو مشروع عرس نفسي عرسو ديار كوي هاي وانا قيبتي اوه الرئيسي او متغانا سبونس وحكو اولا arimaha fatahada halaga qabad doona diilaheed dawladda talyaaniga ayaa hadaba kamid dawladaha taageerada dhaqaale siiyo Soomaaliya ee malaayinka dollar sanadkiiba qoondada talyaaniga laga jaro miisaaniyadiisa sanad walbaba dalkaasina ugu tala galo dalalka ay taageeraan Soomaaliyana ay kamid tahay ayaa waxa ay soo jirto ay Soomaaliya siinayeen tan iyo burburkii markii uu dhacay dalka inkastoo sanad walbaba wajiga hor la leedahay amaba inta badan lagu maareeyo baahiyaha markaas jira waxa lixdan milyan la sheegay inay qayb ka ahay taageerada sanadlaha ay Soomaaliya ugu talagashay dawladda Talyaaniga waxaan ilkaas u intaas aan kaga gudubno dabcan idaacada VOA ee warbixinta ay ka diyaarisay mashruucaasi biyo xireenka ee la sheegay in dawladda Talyaanigu ay u soo bandhigtay dawladda Soomaaliya isla markaasina lagu eedeeyay dawladda Soomaaliya inay ka faa'iideysan wayday mashruucaasi isla markaasina ay la noqotay guud ahaan tiiba dawladda Talyaanigu weeyey